qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Sweden ayaa waxa ay deeq buugaagah gaarsiiyeen iskuul lagu magacaabo kaah oo ku yaala magaalada Balad Xaawo. Faahfaahinta warkani waxay noo soo diray wariyahayaga Baashe Deeq Cabdi. Dugsiga hoose dhexe ee kaah primary school ee degmada Balad Xaawo waxaa ka jira baahiyo aad u fara badan, kuwaasoo ilaa haatan taagan. Hase ahaatee, qaar ka mid ah qurba joogta reer Sweden ayaa soo gaarsiiyey agab waxbarasho. Waxaan joogaa iskuulka kaah ee ku yaala degmada Balad Xaawo. Waxaan u qaybinaynaa ama aan siinaynaa deeq ka timid jaaliyadda Sweden oo ay xubnaheeda yihiin Caamir Weyrax Calisow guddoomiyaheeda, afhayeenkeeda Xasan Cumar Barre iyo Siyaad Xasan Cabdi guddoomiye ku-xigeenkeeda, afhayeenkeeda Xasan Cumar Barre, qasnajigeeda Mawliid Yuusuf Cali. Nimankaas ayaa deeqdan soo dhiibtay, waxayna yidhaahdeen waxaan doonaynaa in deeqda nagala gaarsiiyo waxyaalaha ka dhiman gurigan iyo baahida iskuulkana in noola soo gudbiyo. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin amaa bacd. Waxaan u mahadcelinaynaa bacd allah walaalaha soo dhiibay deeqdan masaaxiibta iyo isugu jirta buugaagta uguna soo deeqay dugsiga kaah ee degmada Balad Xaawo. waxaan alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaad ee qiyaama inuu alla ku kabo. waa u mahadcelinaynaa qolada Sweden ee hadda deeqdaana soo gaarsiisay, si gaar ahaan ugu mahadcelinaynaa. waxaan ka codsanaynaa dhammaan kuwa kale ee caalamka jooga meel kastay ku sugan yihiin ayagana inay nala qabtaan baahida iskuulkan maanta uu u baahan yahay, sida hadda deyrkaas la sheegay oo ay ku baxayso lacagta 16,000 ah. qolalka ka dhiman macnaha ilmaha banaanka ku dhiganaya iskuulka oo geedaha hoostooda wax loogu dhigaayana in loo dhiso galaasyo ay wax ku bartaan oo la siyaadiyo qolalka iskuulka. waad aragtaan baahida meesha ka jirto, dalna dadkiisaa dhistay. hadda qaran baa tihiin 5 qaaradood inta taagan ama joogto wiilasha ama kuwa Soomaaliyeed ama kuwa beesha gobolkan gedo u dhashay oo dhan waxay mudan yihiin inay ka qayb qaataan, maxaa yeelay halkaas buugga ah wuxuu ka fiican yahay 1 kiilo badara ama kiish badar uu ka fiican yahay, maxaa yeelay cunug baa ku badbaadaya oo wax ku baranaya oo maskaxdiisa iyo midnimadiisa iyo dadnimadiisa ay ku dhismaysaa. bismillaahi raxmaani raxiim. anigu waxaan aadan axmed kaalmay, maamulaha iskuulka kaah degmada Balad Xaawo. sidaad linkugu sheegayba maxaa weeye baahida iskuulka waa laga shinqariyey in badan, waa laga hadlay. hadda waxa noogu badan oo baahida taagan dib ugu noqon maaya. waxaa ugu badan hadda baahida u taagan waa macalimiinta, qofka noolaa ee wax dhigayay hadduu meeshii wax ku dhigayey wax ku waayo oo reer uu ka soo tagay ma sii soconayso. waxaa sidoo kale baahida iskuulka ka mid ah meesha muuqato waa meesha caruurta wax loogu karinayay. malahan hoy, malahan muxuu aaye hool male, caruurta waa meel cidla, dabeysha baa ku dhacaysa, roobkaa ku dhacayo. baashi deeq macalin, Universal TV.